warqoraal ah oo ka soo baxay madaxtooyada qaranka ayaa looga hadlay doorashooyinka dalka taasi oo ah in ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya uu ku fashilmay arrimihii doorasho ee loo xilsaaray warkan ka soo baxay villa soomaaliya ayaa lagu yihi madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ah ee soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo markuu dib u eegay xeerkii madaxweyne ee uu ku magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk soomaaliya mudane maxamed xuseen rooble taas oo lagu faray inuu dhiso xukuumad taya leh oo dalka u horseeda doorasho nabdoon markuu arkay heshiiskii todoaobankii sebteembar abaaanabaaanee ay wada gaareen dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo gobolka banaadir taas oo uu baarlamaanka labadiisa aqal ansixiyey madaxweynuhuna uu ka soo saaray sharciga namber sodonmarkuu arkay habraacyadii hirgelinta doorashooyinka iyo xeerkii lagu dhisay guddiyada heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo guddiga xallinta khilaafaadka ee soo baxay kodii bishii agoosto amarkii uu tixraacay khudbaddii uu madaxweynuhu ka jeediyey golaha shacabka dii mey taasoo mas-uuliyadda hogaaminta doorashooyinka uu u idmaday raiisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya maxamed xuseen roble markii ay u caddaatay in afar iyo toban bilood kadib saxiixii todaooankii sibtembar aysan weli dhammaystirmin doorashooyinka dalka markuu arkay inuu wasiirka koowaad ka gaabiyey horumarinta iyo hirgelinta doorashooyinkii u uxilsaaray madaxweynaha jumhuuriyadda federaalk soomaaliya sidii ku caddayd khudbaddii uu madaxweynuhu ka jeediyey golaha shacabka odii may abaatanoob y aaanmarkii ay caddaatay in raiisul wasaaruhu uu ka leexday dhabbihii hirgelinta doorashada isaga oo kala dhantaalay wadajirka guddiyadii loo idmaday fulinta iyo qabashada doorashooyinka kuna xadgudbay madax banaanidooda shaqo markuu arkay in ra'iisul wasaaraha uu soo saarayo go'aano keligiisa u gaar ah oo ay ka dhalanayaan caqabado khatar ku ah geedu socodka doorashooyinka wuxuu madaxweynuhu xeeriyey qodobadan ko kow in raiisul wasaaruhu uu gudan waayey waajibaadkii loo idmaday ee ahaa hoggaaminta doorasho ku dhisan heshiiskii toddobatobankii sibteembar aaaanaaaaniyo habraacyadii dhammaystirayay ee soo baxay kowdii oktoobar abaatan abaatan abo madaxweynuhu wuxuu ku baaqayaa in la ysugu yimaado shir wadatashi ah oo lagu saxayo jihaynta doorashooyinka taas oo ay ka soo qaybgalayaan golayaasha dowladda ee heer federaal dowlad goboleedyada iyo gobolka banaadir si la ysugu waafaqo hoggaan awood u leh hirgelinta doorasho dhamaystiran oo si hufan dalka uga dhacdo saddex madaxweynuhu wuxuu ku baaqayaa in la dhagaysto talooyinka waxgaradka siyaasiyiinta iyo bulshada rayidka ah ee qaba tabashooyinka la xidhiira doorashooyinka si loo helo hannaan doorasho oo ku dhammaada jabi nabdoon oo loo siman yahay ayaa lagu yidhi warkan ka soo baxay villa soomaaliya isla markaana si toosa uga timid madaxweynaha jumhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi maxamud farmaajo wdk mhadsantaaywaaaada inaadnagu soo biirto wx lacagga kaagama baxaysoywaxaadubaahan tay inaad falow saarto boggeenna facebook ama aada sabskrayb dhahdo janaalkeenna youtub adigaoo bartilmaamaydsanaya citi somaali tv an rediyo la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya